kulanti wanaagsan daawadiyaal halkani waa fagaara t v bah inta qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doono warinteennana waxaa qayb ka aha itoobiya oo goor dhaweed ku dhawaaqday in ay ka baxday heshiiskii somalilan iyo qorsho culus oo mar kale u u dejiyay abiy axmed musabixi oo qiyaano uu ku sameeyey somaliland oo ku baraarugta dabanka culus abiy axmed uu dhigayey iyo diyaaradda itoobiyan airelaind oo qorsho ay ka naxday maamulka musabixi ku dhawaaqday wararkii ugu dambeeyey qorshaha soomaaliya ay ku wajahday ee guuldarada u horseeday maamulka abiy axmed ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doona u diyaargarooba susoooodanagsanaawd yaal waxaad kusoo dhowaataan qodobada ad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birboggano youtub saiibadanugu xiran ka mid noqo hel warar iyo warbixino aynu joogto goorkasa halkan ugu warino aan ku bilowno etoobiya ayaa waxaay ku dhawaaqday goorsii horraysaba in ay ka baxday heshiiskii somalilan ee la gashay arrimaha baddiga aqoonsiga inta badan taaoo ay sabab u ahayd dilaabooyin diblomaasiyadeed oo deg dega oo dowladda federaalk ee soomaaliya ay kaga jawaabtay damaaciga sharcidarada abiy axmed ilo xog ogaal ayaa laga soo xaqiijiya in laba qodob oo ugu muhiimsanaa heshiiskan uu markii horeba saddex cutub ka koobnaa sida la sheegay ay somalilan isaga baxday taas oo mar kale gabalka u ridaya rajadii maamulka biixi ahaa inay dowladd u aqoonsanaysa maamulka abiy axmed tan iyo markiuu heshiis banaadkaas kowday janayo uu soo shacbaxay sanadkan waxay dowladda federaalk ee soomaaliya ay qaaday tillaabooyin u quusgooyaabi axmed iyo dhammaanba dhinacyadii la safnaa ee damaacigo kaga jira qaadashada biyaheenna etoobiya xilligan u xaqaltaagaysa iyadoo gobol ka mid a soomaaliya heshiis beeneed la gashay dowladda etoobiya ayaa ku dhawaaqday war aan farxadgelin maamulka ee musabihi cabdi oo ku saabsan in ay meesha ka saartay saamiye markii hore loo ballan qaaday maamulaha guud ee shirkadda etoobiyan airline oo ah ninka ugu sarreeya maamulka shirkadaas ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax saami ah oo ay somalilan ku yeelan karta shirkaddaasi shaacana ka qaaday inaysan xukuumadda ku wargelin tilaabo noocaas oo la qaadayo tilaabadan ka gadaal waxay timid markii hore lagu qeexay heshiiska ay somalilan soo bandhigtay inay saami ku yeelan doonto shirkadda etoobiya nairland sidoo kalena ay dhaqaalo weyn ay isdhaafsan doonaan labada garab waa waxa ugu weyn ayaa la leeyahay soo dedejiyey heshiiska uu bixi sida indhala-aanta u saxeixay tilaabadan waxay si cad u sheegtay etoobiya inaysan waxba ka jirin maamulka shirkaddaas ayaana xaqiijiy inaysan jirin wax xiriira oo madaxda qaranka ee itoobiya ay la wadaageen oo ku saabsan inay somalilan door ku yeelan kartaa ama saami shirkaddaasi etoobiya ayaa ku nucnucsatay sidoo kale mar horena sheegtay qaybo ka mid ana warbaahinta caalamka ay ka soo xogteen mas-uuliyiin sare oo ka mid a in hoos loo dhiga heshiiska ay la gasha maamulka somalilan taasu ay sababaha ugu waaweyntaa inay caadeedaas xooggan ay kala kulmeen beesha caalamka tilaabooyin degdeg oo la qaadana horseed u noqotay wajegaba xooggan oo durbadiib ah ay la kulmeen ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in tilaabooyinka deg dega ay dowladda federaalk ee soomaaliya horseed u noqotay in koomo siyaasadeed la geliyo abiy axmed hogaamiyaha etoobiya ayaa qhiyaano qaran ku sameeyey inta badanba qorshihii muuse bihi cabdiya asaga isla meel dhigeen ee ku wajahnaa in la qaada tilaabooyin ku aadan xilligan hirgelinta arimaha dhaawicitaanka madax banaanada iyo qarannimada soomaaliya bixi oo markii horeba loo ballan qaaday saami togon oo ay ku yeeshaan diyaaradda etoobiya nairlan in saldhig iyo deked la siiyo berberena ay saami kale ku yeeshaan ji taren ay imaaraadka ka gacansiinaysa la dhiso ayaa xilligan waagu ku baryey madaxweynaha maamulka somalilan ayaa laxaqiijinaya in dhankiisa uu wada qorsho iyo tilaabo deg deg u u qaadi karo ah guud ahaanba inuu dhankiisa uusoo gebagabeeyo heshiiskai ay maamulkaasi ay la galeen kallaahooyinka deg dega iyo go'aanka mar kale ka soo yeeray itoobiya ayaa waxauu dhaawac culus u keenaya ayaa la leeyahay waxayisdhaafsigii labadangara maalmihii damba si hoose u wadeen taasi oo ka dhigan inay somalilan mar kale ay ka bala ay si weyn u ogaatay in qayaano qaran ay ku samaynayaan dhinacyada abiy axmed ra-iisal wasaaraha itoobiya oo lagu yaqaanay nin aballanta oofinsida ilaha diblomaasiyadeed ee gobolka y hore u sheegeen ayaa mar kale bannaanka keensaday dhagarta iyo kiyaanada uu ku samaynaya bulshada soomaaliyeed ee gobolada waqooyi kadib heshiis beeneedkaula galay hogaamiyaha maamulkaas amuse bihi cabdi abii oo waagu ku baryay kadib tilaabooyinka deg dega ee dowladda ee qaada ayaa qirsaday inaysan xilligan tilaabo dagaal iyo mid siyaasadeed toona ku qaadan karin bad iyo biyo ay soomaaliya leedahay taas ayaana keentay xilligan inay soo dadejiyaan mas-uuliyiintai ka horseed inay si cad u sheegaan in etoobiya inta badan ba isaga tagtay heshiiskaasi oo i aragta mid aan mustaqbal u horseedi karin soomaaliya dhammaanba waxay wadamada deriska xulufooyinka culus ama dagaalada ay kala dhexeeyaan isaysiga diblomaasiyadeeda heshiisyo waaweyn kula gashay oo iliteriya masar ay ugu horeeyaan sudan iyo dhinacyo kale taa oo soo degdejinaysa mar kale in itoobiya majaxaabin lagu samayn karo waana sababta ayaa la leeyahay oo abi axmed u qaadal aya go'aan lagu dhaqangelinayo heshiisbeenaadyadaasi arrimahan oo isbiirsada ayaa sabab u noqda mar kale inay soo degdegta xiligan horseedna y u noqoto in afka ciidda loo daro iskudayga abi axmed iyo qorshihiisi ku saabsanaa in biyo iyo bad soomaaliyeed u qaato midaxwynaha somalilan muuse bixi cabdi oo weliba ku howlanaa hirgelinta heshiisyadaasi inuu dhaqangal noqdo maadaaba uu arkay in caalamka ku xiri karto in itoobiya ay aqoonsi siisa somalilan iyadoo baalmaraysa qaanuunka iyo sharciyada caalamigaa ayaa xilligan waxa u arkay sida ay wax u socdaan muuse bixi cabdi ayaa laga soo xigtay xubnihii maalmihii lasoo dhaafay ee u howlanaa in ay dhaqan geliyaan heshiisyadan safaro kala duwan deegaano kala duwan oo ku marayey socdaalkoodana uu quseeyey arrimaha la xiriiro hergelinta heshiisyadaas in ay mar kale ku baraarugeen dhagarta adag ee etoobiya u maleegayso arrinta etoobiya iyo damaceeda badda wax cusub maahan oo waa wax soo jiita mijirayay dhinacyo badan leeyihien balse tallaabuoyinka ay soomaaliya qaada ayaa horseed u noqda mar kale in wejegaba xooggan ay la kulantay itoobiyaanka itoobiya iyo soomaaliya dagaallo soo dhex maray waxaa iska hor imaadaen madda badan waa dala derisa oo si adag u xufaaltamo waxayna etoobiya xilligan ay doonaysa inay ka faa'idaysato burburki dalkeenna oo ay kala qaybsanaanta gobolada qaar etoobiyana waxa ay joogto ka ahayd inay dhibaatooyin culus muddadaasi dawladnimada soomaaliya ay soo kacaysa ay geysato culise haatan ayaa lagu baraarugay soomaaliya ayaa hadda dhisan maamul iyo dowlad goboleedyo la shaqeeya dowladda federaalka ee soomaaliya didaalada la qaada ayaana horseed u noqdayna afka ciidda loo daro iskudayga abiy axmed iyo qorshayaashiisii ahaa in uu hirgeliyay anjadihiisa ku wajahan awdal seylax iyo salal si kastaba ha ahaatee maamulka somalilan muuse bixi cabdi guddigii dhowaan u magacaabay ayaa la kulmay mucaaradka somalilan dhankooda oo ay ku qanciyeen in la qaatay tilaabada xukuumadda ay ku horgelinaysa heshiiskaas balse dhinacyadan ayaa xilligan si weyn ugu baraarugay tilaabooyinka deg dega e dowladda federaalki ee soomaaliya ee qaadiya guuldarada culus ee durbadiiba u soo hoyata xukuumadda abiy axmed ayaa maalmihii dambe ahayd mid si wada jira looga shaqaynayo taas oo lasoo dadejiyey si kastaba ha ahaatee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa mar kale ka dhawaajiyey ama etoobiya ayaaba si cad u qiratay ilaa iyo hadda inay raadinayaan jid ay wada hadal kula furaan dawladda hoggaankooda taasi oo madaxda dawladda ay si adag isaga dideen ilaa inta laga soo qaadayo ama ay ka noqonayso heshiisyadaasi laba qodob oo ugu muhiimsaneed ee hayd arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale saamigii ugu weynaa ee shirkadda ay ku yaalan lahayd etoobiyaan aireland ee markii hore muuse bixi lagu jahwareeriyey hayeyse deg deg a etoobiya kaga noqotay tanina waa mawduucyo cusub oo ku soo kordhay heshiiskaas su-aasha waxay tahay somalilan maxay samayn doontaa ilaxogogaal ayaa xaqiijinaya inuu xukuumadda biixi ay si adag kaga fakaraysa tilaabadii ay qaadi lahayd iyo qorshaha ay ku wajahayso isbedelada deg dega ey xukuumadda abi axmed ay ku dhaqaaqayso maadaaba caalamiga iyo ururada kala duwan ee kuwa afrika midowda yurub iyo dhammaamba dhinacyada daneeya gobolka qaramada madoobey cadaadas ku saarayaanka noqoshada heshiiskaasi taas ayaana soo dadejisay ayaa la leeyahay albaabkaas inuu abi axmed ka xirto dhinacyadii xusulduwrkaugu jiray hirgelinta heshiiskaasi waxu soo korra baahinada dambe ayaannu ku soo gudbin doonnaa wad ku mahasan taha daawashadaada ee nabadgelyo